ilaahay samri baan allah dhagoon siiyo injineer saalixi maxamed saalixi qof walba waxbaa lagu xasuustaa qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro uu ilaahay la hortagaa qofka muxuu ka tegey maxaa lagu xasuustaa ma aha qofka wax lagu xasuusto maal ma aha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo inta kontraadi u lahaa qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya inuu ka shaqeeyey oo ummaddoo dhan ay manafacsato ay ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey waxaad maqlayseen muranka badda oo lix sano soo jiitamayey wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa waxay ahayd wax caam ah ummadda soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey waxa keliya ummadda soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas isaga iyo avokaato Mune Sharmaan oo iyadana ka timid family wadaniyiina aabaheed uu ahaa General Sharmaan ilaahay caafimaad ha siiyey cimri dheer iyadu waxay ahayd avokaato lawyer bay ahayd marxuumka injineer saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda topografiyada yuu ahaa oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa sarveeyada maababka badaha iyo dhulka waxa weeye 30 sano burbur ah wax alla wixii ahaa dokumenti wixii maabab ahaa wixii heshiisyo ahaa waa naga burbureen siduu dalka nooga burburay meel walbu adduunka u tagay inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay maxaa yeelay marka maxkamad la tago maxkamadda adaa iska leh keliya kugu xukumaysee waa inaad keento caddaymo inaad keento caddaymo way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno laakiin ilaahay baa nafta haya waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro dadkii mudnaa ha lagu sharfo ha la siiyo abaalmarin bilad sharaf ha la siiyo wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd ilaahayow nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso maxaa yeelay wuxuu geliyey habeen iyo maalin aqoontiisii iyo waqtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa gacan u siin lahaa looyaradii Mune Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxay uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay iyo noo raadisay markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa topografiyada markay isheleen haddee waxay Kenya gelisay oo murun badda ina dhex yaalay inay 4 jeer dib u dhigto ay wajihi weydo awooddeennii aqoon oo isagu khibradeeda lahaa iyo awooddeennii sharciyaqaannimo looyarnimo oo looyaradii ee gabadhaasi kheyr allaha siiye Mune Sharmaan ee keentay waa wajihi waayeen waxay keentay in siyaasad laga dhigo oo annagii nalagu bareshar gareeyo oo liyaada laga soo celiyo awood dhaqaale awood siyaasadeed naloo adeegsado saaxiibo shisheeye naloo adeegsado oo nala geliyo xaalad aad iyo aad iyo aad u adag waa markii ay ogaatay Kenya dacwadaanu inay tahay dacwad waddan burburtay aanan xarayn inay tahay ay tahay dad isdiyaariyey oo yaqaana shaqada yaqaana wadaniyiina inay hoggaaminayaan dacwadan waxaad lama aqoon wuu isqarin jiray
ويس إلى لينجري ننحي شوط بدن بوها محاية لي وحوية وهوها كابتنكا تيمك أيوها هو جامينيسا خبرته يا قونت قبضنا وحي واحد ولا شيء سكير أو كابته إسقى إلا عشان قبضه أويس هدا الله اللي ساعد كور وكسم رلاضة محاية لي وحي أكتها هي وحكست إن لوجودي إلا بضاضي سيد أنا جاب حول بن لوجودي إن لوجودي لكن مرنبا أيسن قادن أما أقبلن وحكير بدا صومالا اسكاله أنجا اسكاله ومدى صومالية وادا حالريب مستقبل عرورتين اسكاله كوان أواها ونها اسكاله صومالية دان دون تلاب قول صنو يا اسكاله كدب دان دون تاسكاله إلهي أون حريص توقفك مركة ونولي يا الله أمانا ولا شيء قال لكن دقن كنا حسكي يقفك مركة ونولي إلا أمانو نورقف أوهران أروهران وشيغي وانا كود اللعسيين شقدي وانا أكساني كاقبتي دلك بربر كيسي لكن إساق فرصة مهلي إنا نمد بروه أن أشيغو نين كان أذاب تبدنا آن الموقن إنو أها إي أستانتا بداس إنو أها هرموتك إنو أها أقون تيدا أولها شقدي إنتيدا بدن إساقو لها إساق يقابده إن منشر ما أنو دعين إلهي أن أكبر إنه إنه نحرسيه إنه إلهي نحرسيه إنه جندي سيسيه إنه وضعي وها إن لو ضيده يوم مضيه.